wararka ka imaanaya gobolka Soomaalida degto ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Soomaali badan ay dhiig ka keenayaan sanka iyo afka ka hor inta aysan dhiman, taasoo lagu macneeyay xanuun ka dhashay wasaqda sunta ka imaanaysa ceelasha shidaalka ee ushiinuhu ka qabayo deegaankaasi. Xanuunkani ayaa ku faafaya tuulooyin ku dhow dhow halka uu ka socdo mashruuca gaas qodista ee gobolka Soomaalida. Waxaa la soo sheegayaa in dadka uu ku dhaco xanuunkani ay indhuhu jaalo noqonayaan ka hor inta aysan helin xumad ama qandho daran, oo dabadeedna uu jirka oo dhammi bararayo iyadoo aakhirkiina uu sidaasi qofka ku dhimanayo. Calaamadaha kale ee lagu arkay cudurkani aan weli magaca loo helin ayaa waxaa ka mid ah calaacalaha qofka oo jaalle isku beddela, cuntada oo uu ka go'o, iyo hurda la'aan. Mas-uuliyiinta Addis Ababa ayaa beeniyey caafimaad darada laga soo sheegayo gobolka Soomaalidu ay degto, sida ay soo warisay jarida The Guardian ee ka soo baxda dalka UK. Waxaa sidoo kale aan caddayn waxaa sababaya xanuunkani cusub, inkastoo dad badani ay tuhunsan yihiin inuu ka dhashay wasaqda kiimikada oo sumaysay hannaanka biyoqaybinta gobolka. Dibana ka tirsan dadka uu xanuunkani ku dhacay oo la yiraahdo Cabdi Cabdullaahi ayaa sheegay in cudurkani uu keenay sun soo raacday biyaha ka imaanaya calub oo ah halka laga qodayo gaaska. Cabdullaahi oo ah 30 jir oo ka soo jeeda magaalada Jigjiga ayaa laga soo saaray isbitaalka markii dhaqaatiirtu ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin xanuunkiisa, iyadoo wax yar kadibna uu Cabdullaahi u dhintay xanuunkaasi. Mas-uul taliye u ah dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan kiisas yar oo cudurkaasi ah, kaasoo buu yiri aan horey loogu arag deegaanka. Waxaa intaa uu ku daray haddii aysan jirin nidaam lagu dhowrayo caafimaadka dadka inay iska caddahay, buu yiri in shirkadda Boli GCL ee maalgelinta shidaalka ay isticmaalayaan kiimikaalis khatar ku ah caafimaadka bini'aadamka. Shirkadda Geneska ee la yiraahdo Boli GCL ayaa sanadkii hore xaqiijisay qorshayaal ayaa ku dhisayso dhuun dheerkeedu yahay 767 kiiloomitir oo isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo lagu qaadayo gaaska dabiiciga ah ee la doonayo in laga dhoofiyo badda cas. Itoobiya ayaa gaas fara badan ka heshay gobolka barigeeda ku yaalla ee Ogaden ee ay Soomaalidu degto sanadkii 1970-meyadii. Shirkadda Boli GCL ayaa howlo baaris ahi ka waday ceelasha gaaska la helay ee Calub iyo Hilaala ilaa markii ay heshiis la gashay Itoobiya sanadkii 2013. mid ka mid ah injineerada shirkadda Geneska ayaa sheegay inuu jiray dareere beer dara ah oo ka imaanayay ceelka, kaasoo ah, buu yiri, maadada sulfuric acid 3 sano ee lasoo dhaafay ee uu ka shaqaynayay injineerkaasi ceelkaasi. Injineer kale ayaa isna waxa uu sheegay in dadka sumoobay ee deegaankaasi dega ay u dhinteen sun qayrin oo si taxadar la'aan ah uga soo daadatay ceelka la yiraahdo Calub. Waxa uu ku eedeeyey shirkadda shidaalka soo saaraysa inay dayacday waajibaadkeeda ah inay ilaaliso dadka deegaanka. Katsela Tadese, agaasimaha wasaaradda federaalka Itoobiya ee macdanta iyo shidaalka ee bixisay shatiga shidaal qodista, ayaa sheegay in ceelasha shidaalka ee deegaanka Calub iyo meelaha kale ee dhulka Soomaalidu ay ammaan yihiin oo ay ka xiran yihiin dadka sida ay dhigayaan, buu yiri, xeerarka caalamiga. Dhowaan shirkadda Boli GCL ee dalka China ayaa heshiis is-afgarad ahi la saxiixatay Jabuuti, kaasoo lagu maalgelinayo
lacag dhan $4 billion oo lagu dhisayo dhuumaha qaadaya gaaska dabiiciga iyo warshad lagu sifeeyo gaaskaasi iyo dekad iyana laga dhoofiyo oo markaasi laga sameynayo deegaanka la yidhaahdo Dameljoog oo u dhow xuduudda ay Jabuuti la wadaagto Soomaaliya. Mashruucan ayaa ahayd in la maalgeliyo sanadkii 2018-kii, laakiin dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in laga yaabo in mashruucaasi uu dib ugu dhaco sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka. Wasiirka tamarta ee Jabuuti Yoonis Cali ayaa sheegay isna sanadkii hore in uu ahamiyad weyn ugu fadhiyo mashruucani gobolka Geeska Afrika. Waxa intaa ku daray mashruucani uu yahay kii ugu qaalisanaa ee laga sameeyo Geeska Afrika, isla markaana waxa uu sheegay in labada dhinac ay gaareen heshiis u ogolaanaya labadooduba in ay si isku mid ah uga faa'iidaan mashruucaasi. Boli GCL waa shirkad ay wada leeyihiin dowladda China iyo koox ganacsata oo degan jasiiradda Hong Kong oo ka mid ah dalka China. Dekadan ku taala Jabuuti waxay dhowaan noqonaysaa halka dunida ugu weyn ee laga dhoofiyo gaaska dabiiciga, iyadoo mashaariic kalena uu Shiinuhu qorsheynayo in uu ka hirgeliyo wadamada Tanzania iyo Mozambique.